ciriir baan ku jiray anagu anaga waa la iska ciriir saas baan ku jiray maanu hadlayn oo wax maanu sheegi kari jirin oo waxa weeye biyo nasiib xitaa biyahan ka cabna maanu kari jirin ciriir baan saaraa meel kasta xagga xoolaha ciriir baan naga saaraa oo isaaq xoolahooda hargeysa iyo barbare ka iskeeni jirin iyo burco xoolaha iyaga lama iibsan jirin dukaamada iyada wax lagama iibsan jirin annagoo dhan ciriir baanu ku jirin ciriirkii waxaa naga qaaday 120kii nin ee la dilay ninkii u dambeeyey adraawi baa naga qaaday ninka gooja cadi haddir godka aanu ku shubnay halka kicinay maraanka kicinay godka ku jiraan waa isagii isagii ciidankiisiiba horta dhibaatooyin noocaas iyo tacadiyo noocaas iyo isku dir iyo caburin iyo magaaladii oo ay sameeyeen ciddii xukumi jirtay xitaa inay u xog sheegtaan bay sameeyeen aynu ku bilownay daawadayaal isimada dhaqanka beelaha harti ee isugu jira kuwa dhulbahanta ee ka soo jeedo sool sanaag iyo cayn ee uu hogaaminayo garaadka guud garaad jaamac garaad cali iyo isimada dhaqanka majeerteen ayaa kulan ballaaran uga furmay magaalada garowe ee caasimadda maamulka puntland kulankani ayaa waxaa goobjoog sidoo kale ka ahaa dhanka isimada dhaqanka ee puntland boqor burhaan boqor muuse islaan ciise islaan maxamed islaan bashiir islaan cabdulle beeldaaje ismaaciil beeldaaje yaasiin beeldaaje cali faarax iyo garaad maxamuud cilmi shirwac isimada ayaa kulankooda diiradda ku saaray xaaladaha ka taagan xarunta gobolka sool oo dagaallo ay ka socdaan iyo guulaha ay gaareen ciidanka xaqudirirka ee s s c qaatumo ee isugu jira kuwa s s c iyo walaalaha hiil walaal ee harti oo kaalin weyn ka qaatay dagaalka laascaanood looga saaray s n m oo hadda firxadkooda ay ku jiraan godka goojacadde kulankani isimada dhaqanka ayaa ah kii ugu horreeyey oo 16 sano kadib ay yeeshaan madaxda dhaqanka beelaha harti islamarkaasna iyagoo wada jir ah ay ku yeeshaan magaalada garowe inkastoo kulanka madaxda dhaqanka harti aan si faahfaahsan xog looga bixinin haddana waxaa ila wareedyo ay sheegayaan in madaxda harti ay isku raaceen halganka s s c qaatumo uu guulaystay islamarkaasna inta dhiman dhowaan la soo afjaro si shacabka khaatumo ay deg deg u doortaan madaxweyne hogaamiyo shacabka s s c ee iska dulqaaday s n m t gumaysiga ku haysay laascaanood oo ah magaalo madaxda iyo caasimadda khaatumo state ayaa muddo 4 bilood ah waxaa ka soconayay dagaallo u dhexeeyo ciidamada maamulka somalilan iyo ciidanka deegaanka ee s s c khaatumo kulanka isimada ayaana la rajaynayaa in uu dhiig cusub ku sii shubo halganka dadka s s c qaatumo ay ugu jiraan ka xoraynta deegaankooda laga xoraynayo maamulka somalilan somalilan ayaa dhanka kale walwal cusub uu ku abuuray kulanka madax dhaqameedka beelaha harti uga furmay magaalada garowe somalilan ayaa horey uga shaqayn jirtay kala geynta iyo isku dirka beelaha harti iyo xitaa beelaha daarood si ay ugu dhex faa'iidaystaan balse kacdoonkii ka curtay laascaanood ayaa sababay inay si adag uga midoobaan walaalaha harti si toosna ay iskaga dhiciyaan s n m t xasuuqa ku haysay labeenta gobolka sool dhanka kale shacabka deegaanka tukaraq ee gobolka sool ayaa soo dhoweeyey halganka s s c qaatumo waxaana shacabka ay sheegeen in halganka s s c qaatumo uu ka dulqaaday dhibaatadii iyo weliba hagardaamadii s n m ganacsigii ayay sheegeen in uu kala dagaalami jiray maamulka s n m balse hadda dhammaan dhibaatadaasi ay ka baxeen oo ay si xorriyadda ku nool yihiin guddoomiyaha tukaraq cabdi warsame maxamuud ayaa sheegay in maamulka somalilan go'aankooda uu ahaan jiray in wixii fikirkooda gooni u goosadka ka hor yimaado ay dhibaato weyn u geystaan halka qaarkoodna nafta ay dhaafinayeen waxa uu eebbe uga mahadceliyey in laascaanood iyo guud ahaan deegaanada gobolka sool laga xoreeyey maamulka somalilan oo haatan ay go'doon ku yihiin godka goojacadde halkaasina ay ku hareeraysan yihiin ciidanka xaq u dirirka dhanka kale ciidamada xaq u dirirka s s c ayaa goor dhaweyd bilaabay howlgalkii ugu cuslaa
وجبي أهم باللغوص أفجر يو ندام ك S N M A كوجو أدوسا جده هسل لجا جوج عدد يعيد مضاضة لوان أما حالي هم عروس أوسو جاري عيد مضاضة حق أدر ك S C كنا سو جاري لن كاس إيه بنتلان إياه وحاسي توصه أو استعمال إياه عيد مضاضة حق أدر ك يجو دربة ساك أرود مدي هراكو بلابي لن كاس إيه سل لجا جوج عدد ولو لما قليه مدافع دان لين عيدو اي اسويدار سنيان هادانا قورد ويد اياه وحاسي توس او قرحي دقال فول كفول اه او افاف كوري اسل لقا قوج عادا كقرحي سلمركانا واد دقال كي اي كسو افجاري لهايين عيدا مدا حاقو ديروركو عيدا مدا كو قودون سن قوج عادا اي اس ان ام وحانا حاسي توسا اي اقوم اغدان اس ان ام ان اي كتشبين دقال كا اياغو او حبادو مركا اي بلابا توا باقشادا سي توس اه او بلابا يب عيدا مدا حاقو ديرورك اه اي اس اس سي اياه كو ادكي سن ايا ان ماانتا اي تحاي مركي اي سو افجاري لهايين قودا هامبا اسكو ديادا كلا دوان اي لحريرا نظام كا اس ان ام اي سي جوغي تان كيسا ديگان ندا اس اس سي حاقو ديرورك اس اس سي ayaana ah kuwa gabi ahaan ba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira nidaamka SNMEC joogitaankooda ayaa waxa uu xaqiijiyay in hawlgalkii ugu dambeeyay uu ka bilowday afaafka hore ee saldhiga goocada uuna yahay dagaalkan bidkii lagu soo afjari lahaa SNM dagaalkan ayaa sida saraakiisha xaq u dirirka ah ay war sheegeen waxa durba la jabiyay isla markaana la soo afjaray SNM iyo dhaqdhaqaaqooda iyadoo gabi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo in ay si toos ah uga sii hawlgalaan una sii joogaan deegaanada gudahaanba deegaanada SSC saraakiishu waxay u sheegeen marka ay soo afjaraan gooj cadde in aysan joogsan doonin balse gudahaanba deegaanada kala duwan ee ciidamada SNM ay ku sugan yihiin dagaalo toos ah ay ka qarxi doonaan taas oo muujinaysa in gabi ahaanba meesha laga saaray wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayaan iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee ay qaadanayaan saraakiisha xaq u dirirku waxay sheegeen in hubkii ugu cuslaa uu ka soo gaaray dhanka Puntland isla markaana ay hadda isku diyaarinayaan hawlgalladii ugu dambeeyay ee gabi ahaanba ay doonayaan inay meesha kaga saaraan nidaamka SNM waxaana tan ay ka dhigan tahay in uu si toosa u soo gabagabobay waqtigii rasmiga ahaa SNM iyo sii joogitaankooda deegaanka fariinta SNM ayaana ah in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira sii joogitaankooda iyo sidoo kale in ay ka sii hawlgalaan gudaha deegaanada SSC ciidamada xaq u dirirka ah iyo saraakiisha muhiimka ah ee deegaanka ayaana iska kaashanaya in gabi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira SM dagaalkan goor dhaweed qarxa ayaa kul horaba waxaa inta badan laga kiciyay fariisimihii ay ku sugnaayeen saraakiisha xaq u dirirku wax durba guulo la taaban karo in ay ka gaareen aagagaas meeshana ay ka saareen nidaamkii SNM iyo sidoo kale sii joogitaankooda iyo awooddii ay ku lahaayeen gudaha deegaanka xaq u dirirku waxay sheegayaan in ay inta badan awooddoodii dhimeen meeshana ka saareen dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh sidoo kalena SNM la qaaday tillaabooyin lagu soo afjarayo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana ku jira maalmahoodii ugu fiicnaa waxaana si toos ah ay ugu jiraan ama u qaadeen wadadii guusha iyadoo SNM ay ku dhibaataysan tahay wax ka qabashada xaaladaha ciidamadoodu ay wajahayaan aruurtii shaqo qaran ayaa ku dhibaataysan gudaha saldhigga gooja cadde muuse biixina ma hayo wax tala ah oo isaga ayay naftu ku qirir leedahay hargeysa ayaa hoggaaminaysa kacdoonka waxaa kaga horreysay boorama oo iyana hadda kor ka fiirsanaysa waxa socda burcana waxa ay sugaysaa mar un in hargeysa tillaabo laga qaado marka la fiiriyo magaalooyinka hargeysa iyo burcaya waxaa awood ku leh islamarkaana iskaleh oo haysta beesha garxajis oo ay si weyn isku hayaan muuse biixi cabdi muuse qamuuyo oo ay ugu yeereen inuu yahay ehelunaar iyo sidoo kale jifadaasi iyadoo dhinacyadu ay si weyn u kala fogaadeen hargeysa ayaa ciidamadii maleeshiyaadkii ugu badnaa oo jifadaasa uu dhooban yahay waxa ayna sugayaan in hal tillaabo uu qaado muuse biixi oo ay xabad ka bilaabaan gudaha magaalada hargeysa burco ayaa iyana giigilinaysa foolanaysa heeganna ku jirta waxaana jeneraal duulaal iyo xubno kale ay ka warsugayaan
وحي تلاباه اي اوقادو موسى بيحي ايو هرقيسا وحيباها لغسو ديوان غليو تاس امو جنيسا ان قدهان با SNM اي جبتي اي جلجلانيسو مغالو ينكي اوغو مهيم سنانا اي سو وين اوغسو هرچيدا ارين تكريه اي قدهان با بلشادة قبلة دا وقويا اسكو راحسان تهي ايا وحا اتهي ان SSC ديگانا ديدا اي امدح بناناتو اينا نقطة بامول كاقاتمو اي مامول لمد اهلا نسيمن SNM وحاسيدو كلا اي بيلاها اساق اسكو راحسان إن ماشا لغا سارو هو قامين تا SNM وحاناه أي كل واقين أضياشا داقنكا إيو حقرتك بيلاهاسي إن لكوغو حلقي SNM لغا ساري لها ماشا إسلاماركانا هو قامين تودا لغا تقلوسي لها يدو بناك اللي صور لغي لنا حقيقي إن SNM هو قامين تودا لغو تشبي إسلاماركانا دقال يديباتو أي فراه أقليين مامول كي بيشا إساق بورما iyada sultaankeedii ayaa bal diiday inuu magaalada lagu saaro waxaana loo ceyriyay dhanka Itoobiya taas oo sababtay in dadku ilaa iyo hadda ay qalbiga ka buuxaan ayna sugayaan mar un in lagu kala tago Soomaaliland iyo maamulka SNM ee Beesha Isaaq Muuse Biixi ayaana u muuqday inuu yahay ninka sida tooska u kala diray nidaamka SNM iyo sidoo kale si joogitaankooda deegaanada SSC waxaana ay tani ka dhigan tahay إن جبكي وحو غرا اي أبيد سو غارا نظام كا SNM وحد سو غاري SSC ايا نقونيسا مامول او سنكا كغتوريني هاي نظام كا SNM يا باش إساغ او لغاليسو غوبالادا SSC وحانا سي وين ديراد لو ساريا هولاها مهيم كوا نظام كان يسيدو كلاتي لابوينكا مرنبا اي سن كباق سنكرين SSC ايا نقادانيسا غو اهمك لدوان عيدما اي لسانيسا مامول اي سميسانيسا daqan ayay leedahay bulsho rabta ay haysata gobolad doonayna gacanta ayay ku haysa arimahaas oo dhan marka la fiiriyo ma horistaay karaan SNM waxaas uga sii dartayba beesha caalamka oo hadda si toosa u britaanaysan u garab istaagaysa xaq u dirirka SSC Faisal Cali Waraaban oo sheegay dhinacyo is aysan aqoon waxa rasmiga ah yihiin in arintan ay ka qayb qaadanayaan waxa sidoo kale arinta kale ee jirta culayskeedana wadata ay tahay in la joogo xilligii gabi ahaanba laga taqallusi lahaa wax walba oo la xiriira goon isutaag iyo nidaam aysan dawladda federaalka Soomaaliya raali ka ahayn Soomaaliya ayaana u muuqata in ay ku jirto xilligii midnimadeeda ay adkeyn lahayd deegaanada SSC-na ay sida tooska u taageeri lahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaana si toos ah arintaas bannaanka u dhigtay una sheegtay in dawladdu ay jirto halka ay midnimadu jirto muhiimna ay tahay in la isla garab istaago dhig guud ahaanba tilaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay isla fahmi karaan Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in la joogo markii midnimada Soomaaliya la adkeyn lahaa gobolada SSC-na loo aqoonsan lahaa in ay yihiin maamul rasmi ah arrimahaas oo dhan waxa ay u direen buunka geerida SNM iyo sidoo kale in ay xoog ku sii haysato deegaanada aan raalida looga ahayn in dawladdu ay jirto halka ay midnimadu jirto muhiimna ay tahay in la isla garab istaago dhig guud ahaanba tilaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay isla fahmi karaan Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in la joogo markii midnimada Soomaaliya la adkeyn lahaa gobolada SSC-na loo aqoonsan lahaa in ay yihiin maamul rasmi ah arrimahaas oo dhan waxa ay u direen buunka geerida SNM iyo sidoo kale in ay xoog ku sii haysato deegaanada aan raalida looga ahayn ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkan socday durba lagu jabiyay SNM iyo halka uu ku dambeeyay